hal milyan oo dollar bishiin meel loo dhigo, qofkii soo sheega baa wuu kaas qarxaya $100,000 oo dollar in la siiyo haddii uu rabin dibadda loo diro. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijka xogogaal saacadahan oo kale waxaad kala socotaan Carlson TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan oo toddobaad walba aan uga hadalno arrimahan isleenahay xilligaasi waxa ay tahay dadku inay wax badan ka ogaadaan ayaa toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira dhinaca Soomaalida soo aada qurbaha iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ah ay la kulmaan iyo waxyaabaha horumarka ah ay ka sameeyeen wadamadii ay gaareen Soomaalida aadka u faraha badan ee ka soo baxsaday dagaalada iyo colaadaha ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ayaa waxa ay sameeyeen in horumar badan ay ka sameeyaan wadamadii ay soo galeen, isla markaana qaar badan ayaa waxa ay ka mid noqdeen xisbiyada iyo siyaasiyiinta ka jira wadamadaasi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Mubaarak Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Malmo ee waddankaasi Sweden, isla markaana in badan la shaqeynayay dowladda waddankaasi Sweden, wax badanna Soomaalida halkaasi ku nool ka og oo wax badan inoo faahfaahin doona maanta. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan studiyaha magaalada London ee Carlson TV aan kusoo dhaweysano Mubaarak. Bismillaahi raxmaani raxiim, waan dhowahay. Aad noo mahadsantay Maxamed Salaad oo runtii fursadan aad siiseen iyo baahda Carlson TV oo mar walba aan kaaga mahadcelinayna adigana. Bal marka ugu horeysa waxaad soo gaartay magaalada London, socdaal ayaad ku timid, waxaana ka timid Malmo iyo waddanka Sweden. Socdaalkaagan iyo intaanan u gelin arrimaha kale, bal waxyaabaha ku saabsanaa iyo Soomaalida waddankaasi warbixin guud inaga sii. Aniga socdaalkayga horta runtii waa hab private ah, booqashaan weybi waqtiga fasaxa lagu jiraa runtii, waana waqti dadka Soomaalidu runtii aada looga faa'iidaysto. Soomaalida keliya maahay, dad oo dhan. Aniga family baa ii jooga xaggan Ingiriiska, marka waxaan isku dayaa waqtiyada firaaqada inaan ka faa'iidaysto si aan family-giiba taqnaa aan ula kulmo. Waa gartay, bal marka warbixin guud waxay inaga siisaa sida ay tahay xaaladda Soomaalida Sweden guud ahaan, gaar ahaan magaalada Malmo oo aad ka tirsan tahay golaha deegaanka. Hortay waxa weeyaan waag badanna waa laga qori karaa, waa arxi qaadan kartaa saacadooyin aada fara badan, laakiin haddaan isku dayo inaan soo koobo xoogaa. Sweden waa waddan mataqaanaa runtii aan ajnabigu berigii hore aan aada u tegi jirin. Markii dagaaladu ay ka dhaceen dhulka Soomaalida ayaa Soomaalidi ugu badnayd, ugu horreysay ay yimaadeen, wixii intaa ka horreeyay 1991-kii aad ba u yaraaya runtii. Soomaalida in yaroo ardaya ama inta safaarada waxaa ka shaqeeya mooyaane dad badani may joogi jirin. Hadda maanta waxaa lagu qiyaasaa in Soomaalida joogta ilaa 60,000 ilaa 70,000 ayaa lagu qiyaasaa, walow tiro toosa aan lahaynin. Soomaalida badankooduna waxay u badan yihiin dad mataqaanaa waqti dhow soo galay, dadkii mataqaanaa 90-yadii yimi badankoodu ba joogaan maanta Sweden, oo dee way kasii tageen oo meelooyin kale. Waxaan u malaynaya xaggan Ingiriiskaba qaar badan baa ila jooga. Marka Soomaalida maanta joogta waxay u badan yihiin dad hadda dhowaan yimi. Waxaa lagu nooliyay inta badan magaalooyinka waaweyn, Stockholm, Göteborg, Malmo, runtii walow tuulooyinka iyo magaalooyinka kaleba aada loo degan yahay runtii. Okay, marka Soomaalida oo kale caqabadaha iyo waxyaabaha ay la kulmaan iyo inta aan la gaarin, ma jirtaa horumaro ay ka sameeyeen magaalooyinka iyo waddankii marka ay soo galeen kadib? Haa, way jiraan horumarada sameeyey. Anigu waxaan ku qiyaasaa marka qaar horumarka laga sameeyey inuu yahay horumar cajiiba oo la yaab leh oo runtii mataqaanaa aan dad kale oo hore aanay u samayninba ayaa lagu qiyaasi karaa. Laakiin waxaad moodanayo horumarkeena inta badan wax badan lama sheeg sheego. Anigu xalay waxaan daawanayay barnaamij B B C laga soo daayay oo islaanta mataqaanaa Saynab ay duubaysay, barnaamijkaasoo ka hadlayay dadka Masaayiga la yiraahday ku nool Tanzania. Barnaamijkaas markaa wuxuu ka hadlay Masaayigii oo mataqaanaa guryo aqar Soomaaliya degan oo qaqaawan oo aan la bisnayn. Way leeyihiin dad mataqaanaa dabcan mataqaanaa guryo fiican ku jira, jaamiciya, shaqooyin fiican haysta. Laakiin waxaad moodaa TV-yadan cadaanku inta badan waxay soo daayaan dadka waxyaabooyinka si
دي متى كان قاب ترى ما كان وفرصت في عرض حتى ما كان هلف تي في دان سومالي دا إنا إنه إسكا شيك هنو وان كهذا نو حيوان كبوزيتيف كاب حتى تان وحكا شيك شيكو سومالي دا هور مركز سميي سويدان حتى وحا قدن بي سمر كان وحا دعاي شير آد لولا يابر انتي مغانا دا ستوكولم ويما دير حسبية دا سويدان وردان قدوم ياشو دا وحا دورشدو وحا ويان وا نكس يير واسنة كتنبه نبقل استيت وانكا مكا حافت السومالي دو يكوب بدن يهين ويار باليرادو ايا وحا لغا سميي شير آد ووين حال كاسو ما تقنا وحا جرى لا تطبع حسبي لا سيديد حسبي با جرى سيديد حسبي قدو بياشو دا ايا كل قد مع البرايم منستر كسويران وكسو قيب قالي شركة وحا قيب قابي ويل سوماليا وقراتي اربي هاي قدقا اربي قيب قابي سوماليا بدن باكو جرتي waxay ku tusaysaa dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kala ah waa waxay markii aad lagu faari karo lagu farxi karo waa gartay marka Soomaalida hadda kamidka ah xisbiyada wadankaasi inta kale lagu qiyaasi karaa ma hayo tiro toosa laakiin waxaan ogaa doorashadii inay dad badan ku sharxiin ahaayeen qaar badan ay ku guuleysteen magaalooyinka badankooda waa laga helayaa dad Soomaaliya oo xildhibaan ah almost magaalo walba Stockholm iyo waliba way ku badan yihiin laakiin magaalo walba ma taqaan Sweden inteeda badan xildhibaano Soomaaliyeed way jiraan marka hadii loo fiiriyo ana marka qaar waxaan eegaa Mareykanka kale tusaale ahaan waxa jirtay gabadha Soomaalida ee Ilhan oo ku guuleysatay dhawaan gobolka Minnesota Minneapolis halkaas oo lagu qeyso Soomaalida degan in aad badan yihiin marka loo fiiriyo halkaas iyo Sweden saanu nahay de waxaad moodaynaa weyna aad uga horeyno runtii waa gartay marka adigoo kale waxaad ka mid tahay golaha deegaanka ee maalmo in qaabke ay kugu suurta gashay inaad uga soo qayb gashid uga mid noqotid mise jiraan Soomaali kale oo kugula jirta وسؤال في عن أرنتي مثلاً ضد بدن أرنتي أدلي ويديو بروسيس كان أرنتي وحها بروسيس إم بدن عن كسوتشري أنا هو مجال هذا معلوم ماها مجال عن كوكوري ومجال عن سوكوري ما كان شام عادة قبل هذا أي لما كنا تطبدي بشي سبتمبر أيان أوكوري مجال هذا معلوم أنا مر كان شام عادة قبل هذا شام عادة معلوم كتالا أنا كان اللي جينا أي برنامج كله هذا بيس إن كونفليكت مر كان مجال هذا معلوم نبدأ إيوه سبعيد سالوه نبدأين كرو خلافين كده een markaan magaalada u guuray ayaan waxaan codsaday markaan aan member ka noqdo xisbiga social democratic markaas aan ka qayb qaatay inaan ka mid noqdo xisbiga marka from waqtiga ilaa haddana xisbiga ku soo jiray xilal badan oo kala duwan waan qabtay runtii een waxyaabii ugu horeeyay ee la ii doortay waxa kamid ah doorashadii 2010kii halkaas oo ma taqana xaafadan deganahay aan ka noqdo xildhibaan waliba marka uma nahayn xildhibaan buuxa waxaan ahaa wax lagu yiraahdo luqadda suurishka ersetare ama kusime oo marku qof hadduu maqnaado kale aad geli karaysid xilalkan qabtay waxaa ka mid ah in maxkamad oo kale tusaale ahaan anagu waxaan leenahay nidaam ka duwan baa isleeyahay ingiriiska oo maxkamad marka go-aan la gaarayo waxaa jira waxa la yidhaahdo jury juryga waxaa soo doortay xisbiyada marka xisbiga saas uu kala weyn yihiin ayaa loo kala doortaa marka maxkamaddu laftigoodu waa laba nooc midna waxa weeye hadduu dambi dhaco ama qof asqabsataan oo kale midna waa dowlad haddaad ka dacwoonaysid xafiis dowladeed hadduu go-aan ku soo dejiyo go-aanka waa laga dacwoon karaa marka anigu qaybta xafiiska dowladaha waxyaabka laga dacwoodo maxkamaddaas oo la yidhaahdo marka dowladda laga dacwoonayo proprio fadhaat istaag bal wada suur taasan ka mid ahaa macnaheedu waxa weeye go'aan kasta waxa la horta tan ugu caansan ee Soomaalidu toos u yaqaan waxa weeye migration ka migration laftiisu waa dowlad marka migration ka qof marka interview ka qaadaan ee wareystaan ayaa waxay sameynayaan go'aan bi ka gaarayaan qofkii ama sharci baa la siinaya ama sharci baa loo diidaya lacala marka hadii sharciga loo diido qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka dacwoodo go'aanka migration ku ay soo gubiyeen marka maxkamadda isla aadayaan marka maxkamad migration kuna waa qayb oo lawyer leeyahay qofkii markaa aaminsan migration kuna khald sameeyeen oo xaq u leeyahay sharciyada lawyer ba ayaa loo qabanayaa marka maxkamaddu waxay tahay dhaxdhaxaadin labadan group migration ka go'aanka gaadhay iyo ninka ka dacwoonaya inay u dhaxdhaxayaan laakiin migration ku kale ma ahay go'aan kasta tusaale ahaan qof hadduu lacagta cayda talbado oo loo diido wuxuu oran karaa khald baa lagu diiday marka wuxuu u gudbinayaa arintaas maxkamadda marka maxkamadda sanan in badan kasoo shaqeynayaa runtii oo aan ka aha guddi kamida go'aamada ku dhaka gaaraya marka waa xilalkan aan soo qabtay xisbiga gudihiisuna waa dee waa organization oo isaga laftigiisu xilal buu leeyahay oo guddi buu leeyahay ilaa heer inaan ka gaaray inaan noqdo guddoomiye maantana waxaan ku jiraa guddiga xisbiga maalmo oo dhan ayaan ku jiraa oo maalmo dhan
waxaan leenahay waqtiga dhow in dad badan soo baxaan insha Allah. Waa gartay hadda talada wadanka Sweden waxaa haya xisbiga shaqaalaha oo adigana aad ka mid tahay. Waxyaabo badan ayaa waxay iska bedeleen sharciyadii wadanka markii hore u jiray oo wadamada dadka qaxootiga la qaabilay ha noqoto, Soomaalida oo kale sida sharciga lagu siinayo ha noqoto. Marka arrimahaasi isbedelay iyo saameynta ay ku yeesheen Soomaalida waa mid nooc ah. waxa weeye horta marka soo la ogaadaa Sweden marka laga bilaabo dagaalkii labada adduunka ilaa hadda go'aanka waxa hayn jiray mar walba xisbigan shaqaalaha saddex jeer kaliya ayay qabteen qolada conservative-ga 1981 mar bay qabteen 1991 mar bay qabteen 2006 mar bay qabteen macnaheedu waxa weeye sharciga Sweden u yaalay dadku yaqaanaan waa sharci labor xisbiga labor-ka ama social democratic way dhiseen marka waad Soomaali badan way ka dhareegsan baan u maleynaya maanta haddii waddankii la joogo kale wadamooyinku dadku ay jecel yihiin inay tagaan maaha talyaaniga ee greega ee portugal iyo waxa weeyaan wadamada la doonayo waa scandinavia ka especially sweden iyo norway wadamada aada loo xiiseeyo nidaamka markaa keenay taas waa xisbigan waa membarka ahay laakiin markii aan dowladda qabannay 2014-kii sharcigu sidiisu ahaan jiray xaqa migrationka la fiiriyo sidiisu iska ahaa ilaa 15-kii laakiin arrin baa jirtay soo korodhay 2015-kii saan ognahay hay-adda United Nations-ka ee mataqaana arrimaha qaxoontiga ka shaqeysa ayaa waxay calaamadeeyeen inuu sanadkaasi ahaa sanadkii ugu qaxoontiga badnaa taariikhda soo mara marka laga imaado dagaalkii labada adduunka adduunka oo dhan qaxoontiga marka adduunka oo dhan ka jira waxaa lagu qiyaasaa inay ahaayeen markaa 60 million oo qaxoontiga intooda badan ha noqdaan interner intooda badan ha tagaan wadamada darisyada ee dhibaatooda ka taagan yihiin laakiin qaar badanna waxay soo galeen yurub telefishinada waa ka daawanaan umaleynaya especially waxaan umaleynaya waxaa saameyn aada u weyn sameeyey mar badda laga helay hal wiil oo dhintay oo la yihaahdo alaa kurdi oo marka arrinta sawirkii ahaa siriyaan buu ahaa sawiradaas marka la qeybiyey saameyn weyn bay ku yeelatay wadamooyin fara badan wadamooyinkay saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ahaa Sweden markaas waxaa loo kacay in dad badan oo qaxoontiya la qaabilo Sweden waxay ka mid ahayd markaa dowladihii u kacay inay dad badan qaabilaan taasoo laakiin Sweden mar walba ay ku tala jirtay in iyadu keligood aanay qaabilin Yurub oo dhan arrinta iska kaashadaan marka Sweden may rabin Yurubta kale inay ku tiraahdo waxa sameeya in mar hore iyadu samayso oo lagu dayado bafaanta qof markaa doonaysa waxaanu sameeyo inaad adiga tustaa inaad samayn karisid marka ajnabi badan iyo qaxoonti badan ha u badnaan adkii Siiriya ka imaanaya Iraq iyo laakiin Soomaali badan iyo Afghanistan badan waa la qaabilay runtii sanadkaas waxaa la qaabilay 163,000 oo qof oo qaxoonti ayaa Sweden soo galay waxaad ku qiyaas qaadan kartaa sanadaha caadiga berigii hore waxaa soo gali jiray Sweden 40,000 meelahaas ama 100,000 oo qof markaasa waliba la oranjay Sweden waa wadan u fiican dadka qaxoontiga marka waad qiyaasi karaysaan wadan u dhisna marka sharciyadii qaabkii loo bixi jiray iyo xilligaas hore marka oo qaxootiga uu yaraa iyo xilligan haaski bedelay waan u soo socday waxaan doonayaa waa muhiim mataqaan in la fahmo sharciga waxa keenay inuu isbedelo saan loo malaynayn in xisbiga mataqaana mowqifkiisii ama mataqaana fikirkiisii wax iska bedeleen ma ahayn xisbiga wax iska bedelay runtii weli waan aaminsanahay inaan qaxoontiga la qaabilo laakiin xaaladda ayaa marka qaar ku kalifisa go'aamada qaar hadda maalmo kale waxa weeye magaalo xuduud ku taala waa meesha ugu weyn dadka qaxoontigu ay soo gelayeen maalmo waxaa soo galaya 10,000 oo qof weekii ma garatay meesha train station-ka ayaa waxa laga sameeyey kaama mataqaana ku meel gaara iskoolooyin baa la xiray meelaha kubadda lagu ciyaaro iyo garoomooyin oo dadka la dejiyey iskoolooyin ayaa dadka la seexinayay inta la waayay meelada kale kala geeyo waxay ahayd wadanku wuxuu galay mataqaana situation aad mataqaana uga duwan caadiga waxaa laga baqayay mar walba dadka soo gelaya guri ay seexdaan ma helayaan waxay cunaan ma helayaan waayo dadkuna way soo socdeen mar walba qof kastoo imaadana waa la meel baa loo helaya dad kale cusub baa imaanaya waa loo helaya marka intee baa la wadi karaa su-aalaha la isweydiinaya ka mid ahay taasa waxay keentay markaa go'aamo adag in la gaaro go'aamada waxaa gaaray xisbiyada oo dhan xisbiyada oo dhan baa shir sugu wada yimi
laga reebo xisbiga cunsuriinta heshiiskii markii la gaarayna hal xisbi baa ka baxay heshiiskaas laakiin markii hore way kula jireen oo iyaga laftigoodu fadhigii meelihii laga wada hadlayay way kula jireen anaga baarlamaanka suweyne waxaa fadhiya 8 xisbi baa fadhiya 8 xisbiba meesha xisbiga cunsuriinta marka laga reebo waa la isku yimid waxa arrinta maxaa ka qabanaa heshiis markaa la isku wada waafaqsan yahay ayaa la gaaray heshiiskaasoo ahaa markaa xuduudkaasi degdeg ah in loo xiro oo dadku mar soo gelaya inay ku soo galaan inay passport wataan qofka hadaanu passport wadan ma soo gelka xitaa anigaygan kula hadlaya haddaan Copenhagen u tallaabo soo noqodku waa inaad passport wata adiga laguma soo gelinayo magaaladaada ha oo waxay saameysay waayo maalmo dad badan baa ka shaqeeya Copenhagen waxaan isku jirnaa almost half an hour meelahaas nusu saac baan isku jirnaa marka dad badan baa subax walba u kalaha oo ka shaqeysta u soo noqda marka taa laftigeeda waxay keentay dhibaato badan oo dad badan baa kacay oo yari waqtigaa shaqada ku tagi jiray wax badan baa iska bedelay shaqada la isweydiinayo dartood ha marka arrintan waxaa loo sameeyay wax weeyaan qaxootiga faraabada soo galay in la yareeyo waxyaaba badan oo isku sharciga la siin jiray dadka wuxuu ahaan jiray weligii permanent sharci mataqaanaa defertiva waxaa loo bedelay sharci ku meel gaara kaasoo ah marka qofku inuu 3 sano gudahood ayaa sharci la siinayaa 3 sano kadib waddankiisi baa dadba loo baaray qofkii haddii waddankiisu dhanaanus waa dad gooni ah marka waa qaxootiga qaar qolooyin aan arrintaasi saameynin way jiraan kuwa united nations loo yaqaan mataqaan geneva sharciga loo yaqaano kuwa muu saameynin dadka yarna muu saameynin marka waa dadka sharciyada bini-aadamnimada la siiyo lagu caawinayo kuwaasay weeyaan marka waxaa la siinayaa sharci ku meel gaara waxaana arrinta aad loogu talagalay dadkan siira ka imaanaya oo marka la isleeyahay haddii lacal ay nabad noqoto dadka 3 sano kadib waddankoodii way ku laaban karaan laakiin lacala 3 sano kadib haddaanu waddankiis qofka aanu nabad ahayn sharci waxaa la siinayaa permanenta laakiin waxaa xitaa loo fudeeyay waxa la yidhi qofka xitaa waddankiis hadduu nabad noqdo hadduu shaqo helo iyo hadduu mataqaanaa ii sheeg wadanka isdhexgal fiican uu sameeyo sharci permanent waa la siinayaa soo maaha kaliya ma 3 sano markii dhamaataa la siinayaa mise hadduu intaas sameeyo dambe 3 sano kadib baa qofka keeskiisa dib loo furayaa laakiin qofkaasi hadduu yahay qof shaqaysta tusaale ahaan ha waddankiisu hadduu xitaa nabad noqdo lama celinayo qofkaas ee uu sii joogaya laakiin qofkaas hadduu weli hab qaxootinimo u nool yahay oo la caawinayo waddankiisina nabad noqdo waa la celinayaa qofkaas sharciyadii soo kordhay bay ka mid ahay sharcigaasi waxaan oran karaa weliba aniga waqti adag baygu ahayd runtii aniga bashnada iska hadlo dad badan oo xisbiga ka midihii ama dad badan oo mataqaanaa kumaanu waafaqsanayn xisbigeena dad badan oo arrimahan kasoo horjeedana way jireen muran badanna way keentay runtii laakiin dowladda go-aankan gaadhay waa gartay marka marka loo fiiriyo kale soomaalida sidee saameyn gooni ah ugu yeelata arrintan marka laga soo tago waddanka iyo qaxootiga soo galay soomaalida kow arrinta xoog u taabatay waxaa ka mid ah soomaalida inteena badan ma dadka soo galaya ma wataan basaboro xuduudkiina oo soomaaliya ama de wax kaleba ah hadda dadka siiriya ka imaanaya waxay wataan basaboor siiriyana marka xuduudka Copenhagen ay ka tallaabayaan oo laado qofku inuu haysta basaboor ka siiriya kuma ku basaboorkiisa uu soo geli karaa waanu isdhiibi karaa laakiin dadkii soomaalida ahaa horta xuduudkaba ma soo geli karaan waayo qofku inuu soo galo Sweden waxa weeye waa inuu passport wataa marka taas waxay xoog u sameysay dadka Afghanistan ka socda dadka Soomaaliya ka socda oo intooda badan mataqaan aan passport iyo documents aan wadan taas saameyn koowaad bay noqotay saameynta labaad waxay noqotay in sharciyadan adkaaday way saameeyeen dabcan wadanka waayo isbedelkan faraha badan leh xitaa wuxuu keenay in dadka sidii sharci loo siin jiray ilaa loo siirin walow ilaa hadda aniga markii u dambeysaan eegay dadka sharciga qaatay kuwa loo diido waxa badan mar walba kuwa sharciga qaata ayaa ka badan kuwa loo diido laakiin dadka loo diido way bateen hadda oo dad badan baa sharciga loo diidaa waxaa jirtay oo kale sharciga asagana dhinac laga soo saaraa dhinaca dadka familka ama qoysaska midoobay oo isku imaanaya oo in badan markii hore ay waddankaasi markii qofku sharciga uu qaato ay u fududaa jirtay inuu qaato in markaasi loo keeno familkiisii balse arrintaas hadda ay adkaatay taa laftigeeda waxaabay la adkeeyay ka mid tahay qofka hadduu doonay familkiisa inuu keeno waa inuu mataqaanaa dabari karaa qofka hadduu shaqaysto kale tusaale ahaan uu guri leeyahay uu keeni karaa reerkiisa laakiin haddaanu shaqaysan oo aanu guri lahayn way ku adagkaanaysaa marka waxyaabahaas waxyaaba isbedelay ka mid tahay berigii hore waxyaabooyinka laguma xiri jirin oo qofku isagoo aan gurina lahayn shaqana lahayn ayuu intuu reerkiisa dalbado reerkiisa loo keeni jiray waxyaaba Sweden kaga fiicneyd wadamada kale oo mataqaanaa ay dadkuna u jeclaa inay Sweden yimaadaan waxyaabaas ka mid ahaa oo hadda isbedelay okay marka laga yimaado kale tan sharciyada soomaalida kale marka la eego waxaa jirta in marar badan qaar caruuraha laga qaato kale qaar sharciyadii waddanka iyo la qabsiga ay ku adkaato kale
waxyaabahaasi in ay ku soo noqnoqdaan Soomaalida inkastoo waddanka Sweden qaybo badan looga badan yahay, maxaa sabab u ah? Hortay waa arrin u baahan yahay laftigeeda wax badan baa laga sheegi karaa runtii. Arrintan ciyaalka la qaadanayo haddaan wax yar ka sheego, hortay waxa weeye waddankan Sweden sharci baa u yaala. Qofku waa loo ogol yahay dhaqankiisana haysto, diintiisana haysto, laakiin sharciga Sweden u yaala lama jebin karo. Marka qofku inuu horta iska fiiriyo uu ogaado maxaa waddankan ogol yahay, maxaa sharciyada saameynta ku yeeshay Soomaalida oo aysan ogeyn. Haa, sideedaba horta lama jecla faamiliga in la kala jabiyo, taa horta in la ogaado waa muhiim. Faamili kasta inay wada noolaadaan, hooyo kasta in ilmaheeda la noolaato waa wax dadku dowladdu ay rabto runtii. Laakiin marka qaar waxaa imaada go'aamo kalifaya wax ka duwan taas. Go'aamadaas markaa waxaa la oran karaa marar badanna waa sax, marka qaarna waa khalad. Kolay anigu dee kaysaska u baahantay la fiiriyo ka kharadka ka saxda way jiraan waalidiin dee aan ilmahooda hayn karaynin oo ama xanuunsanaya ama dhibaato kale ay jirto, laakiin mararka qaarna way dhacdaa waalidiin mataqaana caadi oo fiican oo mataqaana ilmahooda kaga qaado. Sababooyin badan baa jira. Hal sabab anigu aan ogahay ay saameyn ay leedahay waxa weeye in cunsurnimo waddanka ka jirto oo mataqaana dadka ajnabiga ama dadka muslimka sawiro gaara laga aaminsan yahay. Qofkii isagoo aan la hubsanba waxaa loo maleynaya inuu ciyaalkiisa dilo. Waxaweye hadda family search hadaad aragtid kama soo qaadaysin inuu ciyaalkiisa dilo, waad lagu cadeeya inuu dilo, markaasaa la oran karaa ilmihii uu dilay. Laakiin waalidkan kale ajnabiga waxa laga yaaba in laga soo qaado marka hore dilo, dhaqankiisa inay u maleynaya inay tahay oo markaa inuu waalidku cadeeyo inaanu ilmihiisi dilin, which is khalad runtii. Anagu sharcigu wuxuu ku dhisan yahay waxaad guilty tahay marka lagugu cadeeyo, maaha inaad ka hor in dambiga dusha lagaa saaro, waad cadeysid inaanad dambigaa gelin. Marka saameynooyin noocaasi way jiraan, iyo waxyaabooyin badan oo kale saameyn way jiraan. Laakiin waa muhiim mataqaana waddankeeni iyo mataqaana waddankan aan ku noolnahay waxyaabooyin kala duwan baa jira. Marka way fiican tahay waalidiinta iyo dadka soo degay inay aada uga fiirsadaan oo iscaawiyaan, la iskaashado, lana ogaado waddankan sideebaa ilmahaaga u haysan karaysaa adigoo aan sharcigana jabinaynin. Okay, marka Soomaalida oo kale waxyaabaha kale oo aan aragna in badan waxaa kamid ah in dadka waddankaasi degan ay ka guuraan oo wadamada kale sida Ingiriiska oo kale iyo ay jeclaystaan qaar badan ay usoo guuraan, maxaa arrimaha sabab u ah? Waxaa jira sababooyin aada u fara badan. Anigu mar baa jirtay aan rapoor yar ka qoray arrimaha noocaas ah. Sababooyinka qaar waxaa weeye dad doonaya inay faamiligooda usoo dhawaadaan, oo dee Ingiriiska waxaa degan Soomaali aada u fara badan oo adduunka hore isaga tibi. Marka qof kastaa uu ku leeyahay families, marka dad faamiligooda u dhowaanaya way jiraan kuwaasi, dad u yimi shaqo ama businessna way jiraan. Saan ognahay Soomaalidu inta badan markay business sameynayaan waxay ka sameeyaan businesska waxyaabooyin ay ka gadayaan dad kaloo Soomaaliyeed. Inta badan uma badnin business mataqaana, haddii maad Sweden aad dukaan ka furinaysid, dukaan ay dadka bulshada ku nool Sweden oo dhan ay kaa gataan, intaan qofku wuxuu isku koobaa dadka Soomaalidu wax ka gado, ama tikidad diyaaradeed ha noqoto, ama dhar Soomaalidu xidhaan ha noqoto, ama waxyaaba noocaas oo lamid a. Marka communityga Soomaalida Sweden degana waa community aada u yar, xagga Ingiriiska communityga degan yar badan yihiin. Marka haddaan anigu business furanayo aan raba Soomaaliya wax ka gado, waxay ii fudud inaan London dukaan ka furto, meesha Soomaalidu ku badan yihiin, xaggaan maalmo kale ka furaayo oo ay degan yihiin 2,000 ilaa 5,000 oo Soomaaliyeed. Okay, marka taas ruuxeeda in qofka businesska uu isku koobo Soomaalida bes uu ku koobo, halkaana way ka jirtaa in badanna waan aragnaa, maxaa sabab u ah inay dadka ay dhexgeli waayaan oo waxyaabaha kale ee dadkaasi u baahan yihiin ay gadaan? Xataa waxaad arkaysaa haddii dhar la gadayo oo qofkaasi dukaankiisa uu rabo dhar inuu ku gado, inuu gadayo dharka Soomaalida ay xirato oo keliya. Anigu waxaan u maleynaya arrintaas inay tahay arrin generation ku xiran. Dadkii iyagoo waaweyn ka yimi Soomaaliya Sweden soo galay ama Ingiriiska soo galay waa dad mataqaanaa la haysta dhaqankoodii iyo mataqaanaa isheeg sidii halkaa looga noolaa. Marka customer-kan cusub ee Swedishka wax laga yaaba inaan aqoon badan u lahayn. Marka hadduu qofkaasi business doonayo wuxuu aqoonta u leeyahay buu mataqaanaa ka furanayaa. Laakiin haddaad fiirisid generation-ka cusub ee ku koray Sweden oo kale, hadday business sameynayaan iskuma xiraan inay ka sameeyaan business dadka Soomaalida kaliya, ee waxay isku dayaan inay dadka oo dhan wax ka gadaan. Anigu waxaan ku sheegi karaa dhowr company oo runtii very mataqaanaa la yaab weyn leh. Hadda waxaa jira weyl Soomaaliya oo wuxuu sameeyey shirkad la yihahdo Ari Farm, wuxuu sameeyaa ariga Soomaaliya ayuu ka gadaa dadka Sweden jooga iyadoo app la isticmaalayo. Marka qofka Sweden jooga arigii toos laguma keenayo, intaan Soomaaliya uu arigu joogayaa, laakiin qofku uu iska leeyahay arigaas markuu doonana uu gadi karaa oo uu ka dhex faa'iidayaa.
waxyaabuhu kala yahay kale waa technology iyo app-ki ayuu isticmaalay wax wadankeenu leeyahay dadku ka gadeera maaha dad soomaaliyeed waa dadka kale marka wuxuu ka gadaa aragii soomaaliga ahaa aragii soomaaliga ahaa oo loogu hayo wadankii loogu hayo Swedish kaliya maaha Chinese Mareykan nooc walba iibsanaya marka waa business oo aragii markaad gadatid sanad kadib markuu ku dhalo faa'iida ku fuulaysa marka waad iibi kartaa lacagteeda inba kusoo noqonaysa inta lacagtaadi dib lagu soo celiyaad waliba faa'iidana helaysaa marka waa business wanaagsan weeyaan inama kaloo dhalinyaraha waxay furteen waxuu bixiyey Transfer Galaxy oo ah saadkan waxa la yiraahday soomaaliya aad looga isticmaalo oo laakiin Sweden ah oo weliba qofku lacagta ku diri karaayo by telefoon ku dari karaayo waa shirkad aad mataqaan hadda u weyn oo aadba looga hadlaa runtii Sweden dhalinyaro soomaaliyeed baa furtay ma garatay waa wadi karaa dhalinyaro waxaa jira shirkado aad u farabadan oo cajiib leh oo ay furteen dhalinyarooyin soomaaliyeed inta badanna waxaad moodaa businesskan ay sameynayaan inaanay isku koobin soomaalida keliya ee dad badan oo kale ay wax ka waxyaabaha dadka degan wadanka Sweden lagu ammaanoo kale waxaa ka mid ah in luuqadda ay aad u hayaan maxaa sabab u ah in dadka kale hadda ingiriiska oo kale marka ilmaha ay ku dhashaan oo kale waxaa adkaanaysa luqadda soomaaliga in la baro laakiin cunugama wiilka ama gabadha ku dhalata Sweden ay si fiican luqadda soomaaliga ugu hadli kartaa arrintaas maxaa sabab u ah anu waxaan ku qiyaasayaa waxaan aqoon u leeyahay saas maaha laakiin waxaan ku qiyaasi karaa laba arrimood inay saameyn weyn ku leeyihiin ta koowaad wax weeyaan inaan af soomaaliga ku dhigano iskoolada Swedishka anugu iskuulkayga badankiisa waxaan kusoo qaatay Sweden waxaan ka bilaabay class 3 ilaa dugsi sare heer jaamacadeed waxaan ku bartay Sweden toban jirna waan ahaa marka Sweden soo galay laakiin mar walba waxaan dhiganayay af soomaali macalimiin kala duwan oo soomaaliyeed baan af soomaaliga i dhigi jiray anuu Sweden degan halkaas aanan af soomaaliga ku bartay runtii anuu soomaaliga kumaan baran taas horta waa mid talabaadna waxa weeye maadaama Sweden ay tahay waddan dadka qaxootiga qaabila mar walba Sweden waxaa soo galaya ajnabi cusub soomaali cusub baa soo galisay taasna mar walba soomaalida saameyn weyn bay ku lahayd oo dadku dee wada isku xira mar walba oo kubaddi wada ciyaaraya oo meel ku wada nool oo masaajidka baa isku arkaya marka taa laftigeedu saameyn bay leedahay in Sweden mar walba dad cusub qaabilaysay oo taasi keenaysay mataqaanaa oo dadkaas cusub oo waddanka soo galay aha ma la dhihi karaa waalidka kale oo luqadii aan ku fiicnayn oo Swedishka in ay ayadana sii xoojiso waxyaabaha keenaya aha horta mar walba horta laf dhabarku waa waalidka waxyaabaha aan sheegaya waan yara qiyaasaya mooyaane laakiin waxa weeye haddii hooyada iyo waalidku mataqaanayay ay arrintan xoog iska geliyaan ilmahaasi wuxuu noqonaya ilmo diintiisi iyo luqadiisi si fiican u yaqaana haddaanu waalidku mataqaana aanu keer badan siinina ilmaha waxa laga yaabaa luqadiisi diintiisu ka lunto marka aniga tusaale ahaan hooyaday dadaal badan ayay samaysay runtii iyadaana soo korisay annaga iyada darteed weeyaan waxaan maanta xagan ku joogay inaan soomaaliga kula hadlayo anigoo barnaamijka gabagabadiisa anagu ku jirna marka loo fiiriyo hadda adigoo kale waxyaabaha aad ku faani kartid inta xildhibaanka ahayd aad u qabatay dadka soomaaliyeed ee meeshaas degan maxaa ka mid ah waxa weeye dhowr waxyaaba baa jira horta anigu hal mid la fahmaa xildhibaan markaad ka tahay magaalo uma tihi dadka soomaalida oo keliya anigu qaybta waxbarashadan qaabilsanahay maalmo waxaa ku yaala 100 iskool 70 bay dowladdu leedahay 70 waa private marka 70 kaas iskool baa aniga horta mas-uuliyadeedu isaaran tahay waxyaabay kaas sabina waxa shantii sano u dambeysaba boondada ciyaalka kor buu u kacay marka ciyaalka maalmo degan oo dhan marka kolleyda soomaalidu way ku jirtaa halkaas oo waxyaabay ka tahay aan qabtay ka mid tahay taasi laakiin soomaalidu si gaar ah loo fiiriyo waxyaabay kaas wax weeyaan anigu waxyaabay aan sameeyo waxa ka mid ah inaan bridge u ahaado mas-uuliyadda magaalada maalmo iyo dad community-ga soomaaliyeed halkaas oo xiriir badan oo fiican maanta uga jiro anigu waxaan garanayaa intaanan siyaasadda soo gelin ka hor hadda dadka soomaalidu weydiisid ma taqaanayay yaa meerka magaalada maalmo inaan lagu jawaabi karaynin maanta laakiin way badan yihiin dadka soomaalida ee yaqaana meerka la kulmay ee la sharay waxyaabahaasna waxyaaba waa ka shaqeeyay kamid tahay waxyaabaha ku faani karo waxa kamid ah shir weyn oo aan u qabtay dadka soomaaliyeed oo aan doorasho jirin waxa la arki jiray dadka siyaasiyiinta inay waxa lagu dacaydey waqtiga doorashada soo baxaan iyadoo aan doorasho waxba jirin in shir weyn aan u qabanay dadka soomaalida iyo meerka magaalada oo halka soomaali badan kasoo qayb galay su'aalo badan la isdhaafsaday oo hadhowna ay meesha sii joogtay meerku ay nala cunteyso aan waqti badan isla qaadanay iyadoo kaliyana maaha dad fara badan oo kalena waan ku xiray urooyinka soomaalida iyo bulshada soomaaliyeedba oo waxyaabahaan maanta oran karo waxyaaba aan ku guuleystay weeyaan aad ayaan kaaga mahadcelinayaa
مبارك عبد الرحمن او كميد اه غولها ديغانكا اي مغالدا مالمو اي ودنكا سويدن او برامجكا مرتي او هذا كا غمر عبد داوديال برامجكا حوغال او اد كلا سوتين كلسا تي فينا انت ايا كو سو غبغبينا يا برامجكا واحد لا سوسينيا لغو محمد عبد الصلاه انت برامج كان برامج حي كل مدول ضمانتين واحد كا تغينا سدا اي نبت غليو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته هل مليون او دولار بشين ميل لو ديغو قفكي سو شيغا باوكاس قرحايا 100 كولو دولار ان لا سيو hadii uu rabo in dibadda loo diro